wakiilkii hore ee gaadhay Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ambassador Jamal Ahmed Ibrahim ayaa maanta shir jiraayay oo uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhaxaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ambassador Jamal Ahmed Ibrahim ayaa waxa uu baaqay diray madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale inay cadaaladda sheegaan tahliil oo kamid ah saraakiisha hay'adda NISA. Waqtiyada kala guurka waxaa la bartay ama waxaa caado noqotay in madaxda Soomaaliyeed ay isqabsadaan arintaas oo ragaadisay horumarka iyo dowladnimada. Arintaas waxay ku dhamaanaysaa waa arin la og yahay. Marka waxaan kula talinayaa si degan inay wax u xalliyaan madaxda mas'uuliyadda ka saaran, sidoo kale in ha ogaadaan in waddanka lala leeyahay, in dowladnimada lala leeyahay. Qodobka labaad oo aan doonayo inaan ka hadlo waa qodobka ikraan tahliil. Dhibaatada xanuunka iyo murugada waxaan la qaybsanaynaa qoyska ay ka dhalatay gabadhaas oo ku baxday ama ku maqan hay'adda ay ka shaqaynaysay. Arrintan ma ahan arrin u taal qoyska ama qabiilka ay ka dhalatay, hase ahaatee waa arrin qaran. Arrintan Soomaalidu idilay saamaysay, waddankay gelgishay. Waxaa la doonayaa in cadaalad laga gaaraa. Arrintan waa in lagu xalliyaa hab qaran iyo muxuu ahaa hab garsoor. Hay'adaha garsoorka waa in loo daayaa in arrintaasi ay cadaalad ay keenaan, ay caddeeyaan siday wax u dhaceen. Ma ahan in arrintaas laga dhigo arrin siyaasadeed ama la qabyaaladeeyo, ku habboono. Waxaan arkayay niman ama dad sheegayo inay yihiin aqoonyahan qaran, aqoonyahan qabiil beeleed ah. Arrintaas arrin la dhiirigelinayo ma ahan. Soomaali maanta uma baahna aqoonyahan beeleed, waxay u baahan tahay aqoonyahan qaran ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo madaxda Soomaaliyeed, madaxda u sareysa waddanka, aan ugu baaqayaa inay si degan ku xalliyaan arrintan, in keeska ikraan in aan la siyaasadeyn. Waxa loo baahan yahay ama ay ka dhigaan isqaqabsigooda inay sabab uga dhigaan ama siyaasadeeyaan looma baahno. Arrintan waa la og yahay, waa in si cadaalad ah ay reerkii ay ka dhalatay cadaalad ay helaan. Waxaan kaloo kula talinayaa ra'iisul wasaaraha inuuna focuska ka lumin arrinta doorashada, wixii loo xilsaaray inuu gaarsiiyaa doorashada inay qabsoomtaa. Madaxweynahan waxaan kula talinayaa inuu bannaan ku soo baxo, inuu la hadlo ummadda Soomaaliyeed arrintan, siduu wax uga og yahay inuu u sheega ummadda Soomaaliyeed in arrinta la qariyo waxay micno samaynaysa ma lihin. Isagaa laga rabaa inuu ilaaliyaa xuquuqda muwaadanka, in cadaaladda inuu ilaaliyaa isagaa laga doonayaa. Haddii uuna maanta uuna ka shaqayn cadaaladda oo sharciga uuna ilaalin, biriya isaga qabsan doontaa, nin walba Soomaalina way qabsan doontaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan doonayo inaan ka hadlo, waqtiga kala guurka waxaa la bartay ama caado noqotay in hantida qaranka la buubaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay fujignataa, qaas ahaan shaqaalaha rayidka waa inay ogaadaan, ay ilaashadaan hantida qaranka. Siciid Qarafaan, Inofersal TV, Nairobi.